بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي وانجلان حسن آذن بدل ومامولاها شرقد هيرال انجنيرين ان كونستركشن كمباني وحان مانت تشوقنا جوري سايد كي قال كعيو وحاوي قرر دماذي ودسماء وحاوي قرر ديغانا حرسان رشيالة قرر ياس وحاوي سيفي عن الله ديسي مبدو هالكان كسعودي ديرو كوانا قرر دماذي ستيارة الله ديسي. شركة هيرال وشركة أي معمول كذا إلى ما حد إذا إنجنير رو أكاديمي جيهين ديار نوع هنا واحد تيالة ومغال كذا ونعكسين هاي أو قبطان بشدوا ذا ديار نولا حاليا نو حيالها عقب ضاعه واسمها سو وجهه وعن هل كان مانتا أنكسو جو جويني guru yas ismaha horseedashaalka ah oo guru filla ah oo si loo dhisay ka model duwan qaabkii hore oo xulu dhis jiray doonaynaa inaan waxa weeye aan bal waxyaalaha dhismayaasha hore oo aan halabuur fiican loo kordhiyo aan bulshada aan doonayno ragalka ayood iyo gudaha reer Puntland baan halkaan maanta ku soo gaagaynay gurigaan xayala uu ku kooban yahay iyo qaybaha waxaan oo sariix doonaa injineerkii sida khaaska shaqadaan waxa uu shirkadda ugu qaabilsana isaga noo sheeg doona amlaa shirkadda Hiraal injineer Hassan oo maasan yahay magacaygu waa injineer Awil Abdulwaxid Cali injineerka sida khaaska ugu qaabilsana shirkadda filinta mashruucaan mashruucaan ah guri deegaan ah oo dhulka uu ku fadhiyaa yahay 19 afartan guri deegaan aan ka dhisnay waxaan jecelahay insha Allah wax la yiraahdo guriga iyo qaybaha uu ka kooban yahay inaan qayb qayb idin tuso wax la yiraahdo gurigaani waxa uu ka kooban yahay 4 qol oo chief ah oo 2 master room tahay qol library ah kitchen store iyo living and dining ama qolkii fadhiga iyo qolkii cuntada oo wada socda corridor koodi double veranda ama laba veranda oo wax weeye shub ah service room musqushi si gudaha ku wata asagoo sida master ka loo diyaariyay master room ka amal waliraado 4 musqulood garage oo ah waliraado parking ka gawaarida oo laba gaari ilaa 3 gaari caadi u qaada oo wax liraado isma caadi ah beerihi buu leeyahay qaybti waxa waaye qurxinta oo dhirta qurxinta waxa waaye yani viewga guriga waxa waaye u fiineed oo kala duwan iyo beerti wax soo saarka guriga oo loogu talagalay family-ga ama gurigaan degan wax la yiraahdo in qudraddi noocyada kala duwan ee guriga laftigiisa lagu beeray si wax la yiraahdo ay uga maarmaan inay banaanka aadaan gudahaan gurigaan tayadiisa xagga dhismaha finishing-ka waxa waaye wax la yiraahdo everything-ka oo gurigaan waxa waaye yani min aasaas ilaa dhamaad tayadiisa aad iyo aad bay shirkadu uga fakartay waqtiga ay gelisay materials-ka ugu standard-ka sareeya baa wax la yiraahdo gurigan loo isticmaalay gurigan wuxuu kaga duwan yahay guriga hore gaarka ay laga dhisaayay design-kiisa space-ka guriga uu ka kooban yahay dhulka space-ka uu ka kooban yahay sida loo manage gareeyay gurigu inuu yahay guri jilay oo waxa weeye yani jingadii waxa weeye horey looga dhisi jiray magaalada oo salaamid ahayn oo wax la yiraahdo ka tayo fiican yahay ina waxa weeye yani waqtigii iyo cost-igii wax la yiraahdo loogu talagalay intaba aan sideedii ku ilaalinay tayadii ilaalinay sida daraadeed markaa dhamaan macaamiisheena kala duwan ee gobolka mudug galkaayo gudahaan Puntland waxaan ugu bishaareynaynaa shirkadda Hiraal Engineering inay wax la yiraahdo macaamiil noqdaan oo ka warhayaan shirkadan waa shirkad sida maamulku sheegayba maamulkeeda injineeradeeda dhamaan dad academic-ga yihiin waxa la yiraahdo design walba oo standard oo waxa la yiraahdo designada casriga ee maanta la dhisaa diyaar oo inay dhisaan gudahaan marka waxa la yiraahdo waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan macaamiisha waxa la yiraahdo ama bulshada gaalkacyo si aan wax uga bedelno noocyada hore oo dhismaha oo laga dhisi jiray magaalada iyo gudahaan wadankaba si aan ula jaanqaadno caalamka welcome to Hiraal Engineering and Construction Company. Thank you.